wasiirka sirdoonka ee iiraan ayaa ku goodiyey arbacadii in waddanka ay xifaaltameen ee sacuudi arabiya aannu sii jiri doonin isagoo ku andacoodi in xukuumadda tehraan ay ka soo dhammaanayso dulqaad istaraatiijiyadeed oo ay in muddoa ku wajahaysa khilaafka kala dhexeeya riyaad sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee faris ilaa hadda iiraan waxay qaadatay dulqaad istaraatiijiyadeed oo macquul ah laakiin ma damaanad qaadi karno inay naga dhammaanayso haddii olaaddu si Haddi ay sii socoto ayuu yidhi wasiirka sirdoonka iiraan ismaaciil khatiib haddii iiraan ay go'aansato inay ka aargoosato so oo ay ciqaabto daaraha quraaradaha ah ayaa dumi doona dalalkani ma heli doonaan xasillooni dambe ayuu yidhi iiraan ayaa ku eedeysay waxay ugu yeedhay cadow ajaanib ah inay hurinayaan qalalaasaha rabshadaha wata tan iyo markii ay booliisku gacanta ku dhigeen haweeney kurdi ah oo u dhalatay iiraan taasoo lagu magacaabo mahse amini bishii sebteembar ee sanadkan kadib markii la xidhay iyadoo lagu eedeeyey inay jebisay xeerarkaa adag ee jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan ay ku soo rogtay haweenka mudaharaadyada ay dhigayaan dadka reer iiraan e ee ka kala socda qeybaha kala duweyn ee bulshada ayaa noqda mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee soo wajaha hogaamiyeyaasha iiraan e tan iyo sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaal iyo toddobaatankii wax yar kadib kacaankii islaamiga ahaa ee dalkaasi ka urtay bishiina dhaaftay taliyaha ilaalada kacaanka iiraan xuseen saalimi ayaa uga digay sacuudi arabiya inay xakamayso xarumaha warbaahinta toddobaadkii horena iiraan waxay beenisay inay halis ku tahay sacuudiga kadib markii wargeyska walld street jornal uu sheegay in riyaad ay la wadaagtay sirdoonka maraykanka digniin ku aadan weerar ka iman karaa iiraan oo lagu bartilmaameysado boqortooyada